وعن وناكسن إذ لهان تيم بخيارته وذا نقل حلو داي ميل كستي ودون ذاك جوكتان ومركلة يوحبين تيني فاقدا دوحنا دا وضي البرنامج كينا عندي رد كساري دونا قدو باي كم ديهين SSCO شرد كحدي دولة فدرال كي سومالي يقود هم بمامل كسومالي لانكاسيو إن لا أقوم صدو مامل كريقات مكدمنا أي لبا مامل أوضا هلان إيجي إيو مامل كسومالي لانو هو قامنا يموسى بيحي عبدي كونفورتا سوماليا دوان دقال كدعي بولا مرين ايو كهالي مدحوين هدل كيوغاندا وحونا شاقي ان داد كميشا كل انتايا هايين عنا كريا يال ايو داد كحاقي جري دل كيوغاندا اني راه دي ودو ينك ووين كويا لودان كاسي ارين لا يابل او اي ورباهين تا دلال كي يمد عالم كباي ادو هادل هايان ايو كل واقي مدحوين هدل كاسي وحانو يدين كهي نافافاين دنك كالي مدحوين حسن شيخ محمود ايا لا تلماميا ان او لدالا دعايا معارد حوغن كدي مركي او كود واقي ان مدى شانسان اي نقن دونتو مدى حليد كا اي مامول دونان دالك سوماليا قدو بكلا ايا اي نور راعي دونا دا وضي البرنامج كو حيق لقيب قلي دونا شدا ايا ولي بقونو انت بدن كفالو دا حال دي هوقو دنبيا جيس كافركا بلسي دا وضي الوحانكو رين دونا حال دي هوقو دنبيا اي دالك سيتو بيا ايا دو لغا عبسي قبو ان او دغال كدعو وقويقة دالكاسي ثوبية انراهد وكوحدة بيلفو حالة دي الارك اسكوستي شريرتي ايو ولي بدلن يرد المسلمين تي مقالة دي سببا كسو بيرب بنام بحيادة اللوغة سوهر جيدو مساجد اي قومية دو ارمادو كبر برين ايان ديگان كشاقير تاسي او انتا بدن دادك مسلمين تا قودة هم باي كسوهر جسده دا وضيال وامر كالي يحبين تي نفاق دي دا بلسي مركوري وحاين نكوه رين اينا دالكاسي ثوبية iyo saaxiibka shida shidow waxaynu ku horeynaynaa ee xaaladda tigreegara waynu soo noqon doona laakiin madaxweena ku xigeenkii ayaa galabta galabnimo ka shiraacday magaalada jigjiga waxaana ku sii simaa wa meesha ka oo madaxweena ka niman gudi fulin iyo golo dhex midna aan ahayn oo laakiin wasiirka waxbarashada bal ku soo dhawow aad iyo aad baad mahadsantahay farogadow haye een xaaladda jigjiga caawa aad iyo xaaladda jigjiga aad iyo aad baa u cakirantahay haye jigjiga waji cusub ba gashay jigjiga siyaasad cusub ba u bilaabatay jigjiga xaaladeeda lama saadaalin karo waji cusub ba la sugayaa waji cusub ba la sugayaa haye jigjiga in badan bay fulinaysaa inay dhali doonto ayay u badan tahay haye inay dhali doonto ayay u badan tahay cool sida aan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyay jigjiga waxa ka jiray khilaaf aad weyn oo aad sabab ila jigjiga isku xidna aad bees jigjidku badna canaanta iyo ilmaduna way ku dhax jirtay meesh oo inta ay rag hoosta ka qubanayeen hase yeeshay waxaad moodaa oo intaasi ilmadeedii inay banaanka imani doonto oo gabagabadeeda ay gabagabadeeda joogo dhawaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u baqoolay magaalada Addis Ababa muddo dheer baad cabaar oo inta meel dhowr biru meeshaas ku sugnaa asay xogag saaxiibadii oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya sasabanayay sasabasho waxa loo sasabanayay sidii ay dowlad deegaanka Soomaalida ku sii hoggaamin lahaayeen si kasta ahaataba adu wixii la soo wadaba meel bus ku yimid hadda maanta Addis Ababa waxaa ka socda in ay gudigi fulinta ay halka fadhiyaan shirki loogu diyaar garoobayay shirka isku shaandheynta madaxweynayaasha dowlad deegaanada ama xilka qaadista madaxweynayaasha dowlad deegaanada ee qiimeynta xisbiga barwaaqo xudun kasta oo ka mid ah wadalweynaha Itoobiya xilka haya ayaa furmaya waa shirka golaha dhexe ee xisbiga BBN ee talada dalka Itoobiya haya maanta gudiga fulintu waxay isla gorfeeyeen wixii la soo qabtay intii xisbiganu jiray ee waxyaabaha soo khaldamay shakhsiyaadka dambiilayaasha qaabka loola xisaabtami doono qaabka sharciga loo horkeeni doono qaabka xilka looga qaadi doono laakiin loogu codayn doono haye laakiin lagu bedeli doono ee miiskan soo fariisan doona shirka ku xiga ayaa halkaas lagu gurfeeyay haye Mustafa Axmed Umar iyo madaxweynayaasha afar madaxweyne ugu tunka weyn waa ka axmarada oromada canfarta kan Soomaalida afarta meesha way fadhiyeen ragga ay seeftu qaadaysa ee muddo dheer loo soo birafaysanayay kowgii in cagjarba ugu horeeyay ragga birtu ay qaadaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida haye Mustafa Maxamed Cumar haye marka berri waxaa furmaya shirka golaha dhexe ee xisbiga BB markuu shirkaas furmo waxaa soconaya two days buu soconaya laakiin waxa ka qayb galaya madaxweena ku xigeenka waa soo socda taas haye shirkaas markuu furmo waxaa xilka lagaga qaadaya madaxweynayaasha aan kor ku soo xusnay way ku tagayaan waxaana u codeynaya xisbiga dhexdiisa u codeynaya xisbigu markuu u codeeyo xilka wuxuu oga qaadaya ma aha awl hore waqtigii dowladdan ka horreeyay xilka waxaa ka qaadi jiray gudiga fulinta ee heer deegaan
يقولون حو هير ديانا حاسة يشا ودن قهدا هل حزبي أو هل أودو يلنا يا هل كحزبي أودا أيها نكاي دونان كيسنا أيها نكاي دونا كقاضي مركز رجاني هدا وحاقو عضينا يا حزبي جبر واقع قولي سد أيها عضينا يا مركز عضيان أيها حيل كقاضي وحين الدورنا يا مدحويني مدحويني سمين أركجين دول ديان كلو دورت مدحوينها قلها ده حزبي جبر واقع أدسوا دورنا يا دولة فدر عالك هل كاسة لو دورنا يا مدحويني ياش دول ديان ده وأنا قرشيه ولي أنا هري أوقفه عشان قرني إلا تجرى إلا هالك أسكح رناوي. قال أحد الحارة لوب بالمية. أبي أحمد إن بدنا هرو دعينا طلابك قال أود سكرية تحس يشي حس بيج حروسات كيس أيه وحو قرية. ماذا حوينها حلك اللقى قاضي يهادو كتير سنة قال أحد الحارة يجود جفرنته أنا حلك كق هذا كران وكرية قال أحد الحارة حس بيج بيبي. ماذا حوينها دكان كاس لقينا يو وحاد دورنا يحس بيج وكتير سنة حس بيج وكتير سنة بيبي هذا إلا الدولة دكان هذا وحس بيج كم جرتوا تاني دولة دكان هذا حس بي أصبح حل قاعدة كره حل كيني كره كمجرو حزب هو هل كان حزبي أودس أي تأدى سببه حزب جاسه وحنا حل كذا قاعدة وحنا كنا مركب تاسع صوص عطه وحاج جري ملحوين كحوين دول ديان خصوم على ده ومصطفى محمد عمر وايد بده بيخلاف علشان يكده حي وإبراهيم وإبراهيم عثمان نكاسي أو جيجا كوسونا إن عجر وكجته حل في عنا أن هينين إن عجر ملحوين مش سيما ملزي أيا أصلا وحاو كل واقع إنه حل كوري جي ساحبتي أو جد في يقرأ دحتور هينين ووزير قحبة شد الدين الصومالي واقف وعبد الله هذا لا وعبد الله هذا هيه نكاس أي حلق كوريجي هيه نكاس جد في الماء قرأ دحما ما هو وزير ملحتويو أو ملحتويو الأول ولو ده تسمى ملك رما سببته وحلق كوريجي بس كويسته خلاف دوام حق صوح وصني جروب وكم دي هاي إبراهيم نكان عبد الله أذن iyo team badan oo madaxa xisbiga ninka lagu magacaabo maxamed umar ha iyo xasan taade iyo xasan taade ragaas oo isku tiima inay wataan madaxweyne ay wataan ayna golaha dhexe ee hadda furmaya ay horgeyn doonaan ayna u sheegi doonaan ayna dhigi doonaan ninkan aan wadana anagu ibraahim ibraahim ma wadana haye cid kale oo lagu bedel majra mustafa markii meelkaas lagu codayo ninkaas la keenaya si ku meel gaara oo saddex sano xilka uu sahaysanaya haye marku halkaas saa lagu dhaariyo madaxweyne ku xigeenkiisana halkaas lagu dooranaya waad ee dadka deegaanka Soomaalida labaas ka xaldan sidoodu ayuu madaxweynaha la soo magacaabay iyo ku xigeenkiisa waa inay golaha dhex sugaan waa inay golaha dhex fiiriyaan dadka deegaanka waxa leenahay tiifiyasha daarta xisbiga golaha dhex marku codayay la socdo madaxweynaha halka ka fiiriya nin walba ninkaad waa halkaas bay marayaan waad anaa ninka wala gaalba kisoo sheegayna markii xaalad adigu filsafad wataa أنا بحيله بالعيال ضرنا وتعال في الزمن هذا أنا بريج أنا لقى يا باي هاي مدحونه مدحونه ديانك هاي مركها حالة الديانك ومد أديادو عكرا ومد سياسيين تو أي سوين سو في الفيرين ليان ومد أنا عقدر وحالة سو أي أدوا دكتاي ومد أنا لجرن أبينا قشريال هو سو وتقولن أنا لا أقولن أكين كرا مركها ديانك سو ماله كان بين بكجرا هاي كان بين بلع العري ديانك سو ماله واقر ري وحرب ناب القلب كاسي waan waa waan ku soo noqon doonaa hadii wax cusub ay kaga soo kordhaan laakiin ee dowlad deegaanka hadda ninkaas madaxweyne ka ah wasiirka waxbarashada muddana lagu maqnaanaya magaalada Addis Ababa inta waa isla garanay ee campaign waa u jira dhanka tigreega maxaa ka soo kordhayada tigreega qoladii TPLF ee tunka waaweynay ee jamaahirta ay ee gabrasiyon iyo ninki gabri caadi aha iyo kii kale maxaa gabra michael iyo way badan yiin nimankii waxay arkeen in lagu hoosguurayo tikreena la qabsanayo siyaasad cusub oo geetaji hoggaan u yahay oo abi la shaqeynaysa in tikre lagu abuurayo gaashaanka u daruuray koo ninki geetaji reeda godoon ugu jira koo ayaga godoon galiyay ayaga galaftooda godoon galiyay laftooda godoon galiyay waa gar qorsha waxay wataan ah inay dhahan geetaji reeda illa ay dawladda Itoobiya shuruudahi aan ku heshiinay dhamaan ay fuliso inaad ka bixin karin makala haye aadi sawana aad aadi karin waaqif ay ka baqayaan intuu halkaas tago inuu ku akhro dhawna manka odayaasha waan kari lahay way haystaan in ay dilaama khatar u jira in inqilaab ugu sameeyaan ka baqaya ano inala socda abiyo awoodaasi balaadi aan wadanka ciidanka la galiyo haye ciidan marka la dabaabad wata madaxtooyadii ani ay ugu ilaaliyaan ba awoodaysan doonaan ka yelo haye arintan godona la gelin haddii dadan isbaal soo qaad arintan marka soo ma muuqato arintii ay adis sabab doonayso in laftigooda la isku dhufto oo khilaaf la kala dhaxdhigo soo arin adis sabab sayrti waa haye sababtoo ninkan geetaji wareedaha
وانن نمكن نلاش غيسين جري فاميلي هانا اسكو ماها سيدا اي تاجيتاج وريد اود وري مو يلان اما لمبر استا اما لمبر فاتكري منو كزو قل وحلك المحن هم قرن كمو قل جري ابي احمد ايا كوقان عيو يرقيتاج وريد وما دام وقيتاج ويا ابي ركسو شغل جري هين يتوب بينا كسو وذا جري وحقو قال نكا انو عدالة درات السنة هدي ما دحوينا لقد نقانا انو تي بي الف هدي اود وهر انو كبار دو باركرو هدي اود عدالة اود مامر وادي كسد أبي هالكاس وفرصتك هذه نجي قتاجو أبي هذا ويس فهمين أبي قتاجو حسكو فهمين كل قتاجو ما هو كسيايو أودنا لسيو قتاجو وحش صار استو كدي من دور دفتر الكائن هذا قتاجو وقت يوم كود درر كدي أود سبسي بلاريو وضياش أنا هود اللي وعنا وضياش قرشي ويف فهمين ده نمكم هنا من كارق ولوجيا كارب يقبانه قرشي ويف فهمين وحرب قتاجو نقولان جديا كي إلى الحين قتاجو هذا أي سو ما خرجوا هذا أي هذا دور دفتر الكائن بلانتي ويكسو بيح ويدي شروطي ويسو فلو ويدي انا ما حويني تكراي بلانتي وان كلابتي دولدات بركه ارتا اسك بعد ما نقدر حدو دي ما بدلي اي يعني هذا بركه وا غودونو اتسو هذا كرم هي حسوينا ورالو سو دغه يا سو تي في لا حدليا او دحيا انا ودا مامو تكراي بلانتاسي دولدي وي نوغه بخدي انا ولا ما كبخني دغال بانك حكمي اي وان غران قودكاسينا وا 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 قركاسينا وا قرد اي وها جرا ان دلنيردي جامعده ادسب كدغنايه ان كو سو بيرن بنان بخيدي كسوداي ادسب اي دغانداسي غوبلكا اورميه حالد ادي اد بيو عكرنتا هي ان غوبلكا اورميه سلام ودو سو نهايبا مامولكا اورميه waxay qaadan talaabo khaldan oo gabi ahaanba isku dhufanaysay diimaha gobolkaasi ka jira ama diimaha dalweynaha Itoobiya guud ahaan ka jira andey karno ee gobolka Oromiya waxay wadaan duduminta masaajida iyo burburinta goobaha cibaadada ee dadka muslimiinta ay aad u burburinayaan oo maalmi ugu dambeeyay lugta kula jira ayadoo halkaas dad badan ay ku dhigeen dad badan ay ku wax yeelmeen dad badan ay ku barakaceen marka hadda waxa ku soo biiray dhalinyarada jaamacada iyo waxbarashada iskuulada sare iskuulada ay guud ahaan ee gobolka Oromiya ayaa ku soo biiray dimaad waxaan ay jeed baxay aad u balan oo faraha suutay booliska iyo dhalinyaradaasi ay ka baas la dublaan ay wadooyinka waaweyn ay isku ciirsanay halkaan ay khasaare badan dhalinyaro badan ka soo gaadhay arintaas waxa looga baahan yahay wasaaraha Itoobiya inuu soo farageliyo oo talaabo cadna ka qaado madaxweynaha gobolka Oromiya maadaama gobolka madaxweynaha gobolka Oromiya uu ku guul dareystay hoggaaminta shacabka Oromiya iyo xasuuqa ka socda iyo barakacinta dadka muslimiinta ee goobaha ciyaadada laga xidhay ee kaniisadaha lagu bedelayo waxaa loo baahan yahay dawladda Itoobiya inay cadaaladda ka shaqeyso ayna dadkan cadaaxa u noqoto dadka muslimiinta ee guud ahaan Itoobiya ay shacabka Oromiya ee dulman garab istaagaan hadday garab istaagi waayeen deegaanadooda ayaa ka bilaaban kuwa kristanka ku nool ayaa dhihi doona anagana goobaha ciyaadada nolol dhiso kuwooda way badan yihiin hal la simo kaniisadaha iyo masaajida hal la qaybsado 4.5 lagu qaybiyo kristan iyo muslim goob kasta lagu degan yahay ayaa dhici doonta haddana muslimiintu ku istaageen inay difaacaan ama dadka oromada ay u heliyaan ee maanta dulman ee xaaladooda aad u adagta ee ciidamada dowladda federaalka ay jirdilka iyo xiriga iyo culimadoodii oo gabi ahaanba dalka laga masaafurinay ay wadaan qorshahana waa qorsho ay xoogagan orthodoxiska Oromiya ee xamaara soo cunay ay rabaan in muslimiinta ku cunaan gobolka Oromiya gobolka Oromiyana uu noqdo meel ay kristanku ku awood badan yihiin intii hore islaamteena dib loogu soo celiyay kristanka la doonayo way xaaladda Oromiyana aad iyo aad bay u qasan tahay farahan ka baxsan inuu dagaal diini ah ka qirxo gobolka Oromiya ayaan u badan tahay weyna socotaa qorsheedi dhalinyarada muslimiinta masaajidana soo galan jaamacadana soo galan banaanka ay wafaraqo ugu dhacaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo daawadayaal xubinteen faaqidada ayaan ku jiray daawadayaal sida la socoteen ba dhawaan waxaa jiray dagaal xoogan oo ka dhacay buur mareertaasi oo maanta ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Uganda waxaana halkaasi dhibaato loogu geystay ciidamada aan idhaahday ku sugnaa oo ahaa ciidamada Ugandaysa hadaba wuxuu madaxweynuhu ka yiri ayaa waxaana la wadaagahaya saaxiibkay goorgoodi oo muxuu yiri madaxweynuhu fargado maasan tahay madaxweynaha ee dalka Uganda iyo Arab Safiin wuxuu la yaabay qaabkii fududaa ee loo laayay ciidamada in admis ee halkaas ku sugnaa magaalada buur mareer marka wuxuu sheegay in dadka meesha loo diray ay guliba ay dad aad u qaldan in yihiin adeegyaal iyo wardiyaal iyo dad cunna karyaal ah wuxuu sheegay in ciidan ahayn isla markaana arintaas ay suuragal ahayn dad la iska leenaya meel iska joogo ayaguna ciidan ah hub haysto haddana hubkoodii la qaadanay wuxuu yiri inay kuwaas ahayn ciidamo wuxuuna aad u weeraray saraakiisha ee madaxda u ah ciidamadaasi isla markaana soo xulay in kuwaas ciidanka ee admis kamid noqdaan marka wuxuu sheegay in gabi ahaanba arintaas ay khalad tahay waxaana sheegay dib u argudan doonaan oo ciidamada Uganda ay ka argudan doonaan shabaabka asagoo ugu hanjabay in dagaal nooc cusub ah ay ku qaadan doonaan ciidamada ee shabaabka
marka ma ciidankii meesha joogay buu leeyahay waa adeegayaal iyo niman cunto kariyaal iyo ciidanba ma habuu leeyahay marde mar hadii ciidamadii la qoray aysan waxba ahayn oo wax tarin karin oo aysan weerar qaadinin aysan difaac difaac u gali karin oo niman xarakad leh aysan ahayn wuxuu sheegayna waxaan yihiin kuwa cunto kariyaal laga soo aruriyay dalka Uganda iyo wardiyaal oo guriyaha wardiin jiray marka lacag ayay doonayaan oo yiraahdo dad lacag iska arursanayo laakiin wuxuu yiraahdo ciidan rasmi ah ma ahayn in isbeddel weyn ayaana dhici doono shabakan dib ayaan ugu argudan doonaa ان ارنتان دب ايا لوغو لاوان دونا او ماسي سوان دونتا ايري افرغدو اديات بدو ما حسن تاي غون يوم حايده اوغو دنبيي دالكا سومالي اي وراركي اوغو دنبيي سعيد عبد الله دين اي خلافك مدحوين حسن شيخ محمودي ما حايده اوغو دنبيي ان سيد عبد الله دين قلافكي سو اسكبشي سيديس ايو كعسيها وحونا شاقي انان وحبا لغي يلي دونين ان مامول لذا ايماش كشري مدحونا حسن محمود وحونا شاقي هدي مامول ان لو ذا حد لايو حتى سومالنا وان ماشي لكينا يوير تاسو سور قل انا حين وان سومال لغو صدر وذا حدالك ستو صلو وذا حدلا دستور كلو وذا بدلا ان قرشا مدي سنة لسمايا لكن تاسو ان ادينكو انت ميل تكتان اد وح شاق شاقتان تاسو وحكو مصعون كرانا يويري سيد عبد الله دين قونا يسو تاقي وحونا شاقنا وسكي قب قلي دورين ان ارمها يدد كاس اي ودان ان برامش كاسنا برامش صح ماهن مدفر بدل اينا كد قيني ارمها سنو حيرو ارم قلد اح ان مرنا اما عمتو مدونان بلان بلان كم قب قلي كرتو وحيابا هرمود اي ونقن دونت بلان او دباتت مدسو مالي دوكينا دونانا ما اهنا يويري ارم تاسي ee wad mahadsantahay ee ayada SSC waxaa la tilmaamayaa inay shuruud ku xireen dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamulka Soomaaliland oo doonaya inay wada hadal la furaan SSC waxay leedahay in horta waxay ku sugeen magaalada Muqdisho in wada hadal intooda badan way dhiman yihiin laakiin shuruud hor dhaca ay ku xireen kulamada ay leeyeen madaxweynaha Raysal waxay u sheegeen in marka hore ay arintan ay suurgal ay ku noqon karto in wax badal la joojiyo madan madaxweynaha iyo Raysal ku soo celceliyeen in wax badal la joojiyo oo wada hadal la galo waxay sheegeen xabad waxa ugu joogsan kartaa wada hadal loo gali karaa in marka hore ciidamada maxalada Soomaaliland gooni ay iska taagan waliba gooni ay u baxan in arinta kale taa ay sheegeen waxay sheegeen in ciidamada maxalada SSC xabad ay joojin karaan marka maamul madax banaan loo aqoonsado niman kale qaato ma state arintaas oo aysan ka soo galeenin Soomaaliland iyo Puntland oo aydan aan ogolayn maadaama labada qoloba ay qolo ay u jeedo dhinac u jeedanayso isla markaana ay dawladda federaalka Soomaaliya ku caadinayaan in maamul aan loo aqoonsanin qaato ma state marka waxay sheegeen marka qaato ma state maamul madax banaan loo aqoonsado marka iska dib wada hadal ay la gali karaan laba maamul oo xuduudale xuduudahooda iyo amnigooda ay ka wada sheekaysan karaan kana wada hadli karaan laakiin maamul waa in la aqoonsado hadii intaasna la aqoonsan waayna xabad joogsamayso laaqi ama way soconaysa ay dhayn furgudu aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawadayaal waxa barnaamijka faaqada digala qayb galayay shida iyo waliba saaxiibkay gooniyo oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya dawadayaal barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabeen inta aan dib u muuqan mudan mid kan madaxa kaga tagayna sidaayo wadgalin